halkan waxaan ku soo gudbinayaa gabay la magacbaxay ama la yiraahdo Jirjirole. Jirjiroluhu sida aynu ognahay malaha wax midaba u gaara, laakiin hadba meesha uu taagan yahay ayuu u eeg yahay ama uu la midab yahay. Waxaan ku misaalay ama aan dhinac dhigay siyaasiga. Siyaasi markaan leeyahay, siyaasigu iskuma jiro, laakiin ka aan ka hadlayaa waa ninka uu gabaygu sheegi doono. Gabayga qaybtiisa dambe ama xagga dambe gabayga waxaan ku xusay dhowr nin magacyadooda oo aan halkan aad uga salaamayo. Raggaasoo had iyo jeer dhaliishoodu u badan tahay hal dhinac oo ah hadba ciddii xilka haysa ama xukuumadda. Raggaasoo aan leeyahay war ninku hadduu halkaa gaadho hadal iyo hawraaritoon waxba kama tartee inta uu siyaasiga yahay aynu si cad bulshada u tusno siyaasiga qariban. Wuxuu yidhi, teer iyo intii uu jiree dunida uu joogay, Jirjirole jaah gooni oo jooga ma lahayne, hadba jaanta meeshuu dhiguun buu la jaad yahay. Isagoo jilliin doog leh iyo midab ku soo jiita, jiilaalka goortu arkaa buu jiil ismariyaay, markaasaana jiic iyo ka garan jirifta geedaay, annagana darjaadkaas ahoo jeellan baa badan. Innagana darjaadkaas ahoo jeellan baa badane, jidiinka waxaad marisa uun haw jarmaadinee, hadba meesha aad joogta eed jaan isku arkayso, jooharad adduun iyo odhan waajan oo kale, hadhowtana markay kula jabtee lagu jallaafeeyo, jeebkaaga iyo haw cadhoon jaarka kugu dhowe, jabdhankii haddaad weydo yuu choysku kaa lumine, niman iyo haw ilaah baa jiree dib isu jeedaasha oo shalay jawaabtaad lahayd haysjikaarina. Afartaa jaada intaan ka dayay jiha ma qaadsiiyey, jiljileeca wuu kugu dilaa jimicsi ma u diiday, afar kale ma joojina haddaan kuu jamirayaay. Adigoo jamaal quruxsan oo haybad iyo joog leh oo weliba jaamaca tagay aan jaahi lagu moodin, hadduu uu jidkii kaa lumiyo jahadii aad haysay, jees jeesed waa wuxuu haddeer noogu jawrfalay, jir dubaaxsha iyo waa nimaan jixin jix kuu hayne, adigoon jalaad qaadatay iyo jalaq biyaa haysan, jees jees ayuu idin dhahaa jiibta ii tume. Jees jees ayuu idin dhahaa jiibta ii tume, idinkoon jeclayn baad kursiga kula jihaadaane, oo waa reer jadeer baad dadkii badi su jiidheene, jaamacad ma geeyaan hadhow jiilka soo kacaye, jabka waa nimay ugu baxdiyo jaanisyada qaare, jirro iyo haddii aad xanuun joogi kari weydo ama jeebku kaa madhan yahaa juuc la socon weydo, adigoo jidheer soo maro jiilkii kugu yaallo, jiscin maalintaad weydo uunbaad jalladantahay, sidii dhidar jiqiiq laga rido jaci ka soo gaadhay, hadba meel intaad joogsataad dib u jalleecday. Afartaa jaada intaan ka dayay jiha ma qaadsiiyey, jiljileeca wuu kugu dilaa jimicsi ma u diiday, afar kale ma joojina haddaan kuu jamirayaay. Hadduu jaga bannaan soo arkiyo meel la jabinayo, jeeskiisa uun buu hadhow ula jeclaadaaye, adigana jawaabtaadu waa jaanis maan helini, dabadeedna juubaha ayaa dib u jarmaadaaye, ummad laysu jabiyaan arkaayoon jidu bannaanayne, culummadu jus ay noo dhigtiyo jalalad mooyaane, nimankaana kala jiita iyo jiliba noo qaybshay, jimcayaasha nooguma daraan haw jawaabine, abwaanadu sidii jaamac nuur uma jalaadaane, haddii aad jiheeye iyo dar kale jamac u eegayso ama aad jawaab diiran iyo jaal ka filanayso, heesaha jacaylka inaad jamata mooyaane, iyagaaba jeeniga barkaday juuqna laga waayey, shilke liinta jawliya markuu jeelka ka hadlaayey, inkastuu jidkii ay lahayd jaanta marinaayey oo aanan jiinlaydan gabay ugu jawaabaynin, ha yeeshee jir horiyo ma noqonayla jaliyiye, jeegaan cirkii lagu arkaan jeex biyaa dhigine, isba jabad bannaan buu haddeer jawda ku hayaay. Heelana halkuu joogay uu jala butaynaayey, jilliin ugu tilmaan iyo si kale ugu jillaabyaaba, jiiftada markuu marinayay jaanta rogataaye, ha yeeshee baryahan joojiyo uma jaraysnayne, jaandheerta nimankii yiqiin umaba jeedaane, anuunbaa jibaysana haddeer malaha sii jooge, ha yeeshee intaan jaamacow jabaqda dhowraayo ama aan raggii jiidda hore helin jawaabtooda, jidiinka u adkeeyaay daraan joogin baa iman.